sida uu noo xaqiijiyay taliyaha qaybta bileyska gobolka Togdheer gaashaanle Axmed Maxamuud Guutaale ayaa sheegay in Nina Janibi uu xalay gabadh yar ku cunay duleedka magaalada Burco waxaana taliyuhu sheegay in ninkaasi u dhashay dalka Itoobiya gaar ahaan uu ahaa qoomiyadda loo yaqaan Oromada waxaana ciidanka booliska gobolka Togdheer ay gacanta ku soo dhigeen isla waqtigii uu xalay cunay gabadha caruurta ah isagoo afka iyo gacmahaaba dhiigii ku leh sida uu noo xaqiijiyay taliyaha qaybta Bleeska oo sheegay in ninkaasi uu hadheer ku jiro xabsiga magaalada Burco markii dadkii waa ka tagay ma inuu weeyo in gurigii uu daba maray deedna ilmi yara kurtu ka gooyay kulley waxaan filayaa in ninkaasi kulley sida shaarkiisa dhiig baa ku yaala gacmahana dhiig buu ku lahaa markii la qabtay waxaana runtii qabtay oo aada u dadaalay oo aan aada iyo aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dadkii eelka ahaa ee halkaas deganaa ayaa arrintaas ka hawlgalay sidoo kalena waxa uu sheegay taliyaha qaybta bileyska gobolka Togdheer in gabadha yar ee cunay ninkani oromka ahi ay ahayd gabadh caruur ah oo gurigooda ugu soo galay halkaasna uu dhiigga kaga jaqay iyadoo hadeerna umeydkayna taasi yari uu yaallo cisbitaalka weyn ee magaalada Burco ha Burco yaallaa yaallaa kulley saacadaha soo socdana waxaan filaynaa in la aasi doono kulley sidaan isku ognahay dee waayeelka ilmaha yar dhalay saan isku ognahay maadaama nin oromihi maanta dee wax sameeyey ama lagu qabtay arrin noocaasoo kale ah oo dhiigicab ama dad waa dadqaad baan dee oran karaa dee qof noocaasoo kale ah waxaan uga digayaa dadweynaha kulley baa gobolkan ku nool dadka mujtamaca la nool muxuu ahaa aan oran karo intooda badan inay ka gudbayaan inaan la hagardaameyn oo garanta wax loo dhimin dhacdadani ayaa ahayd dhacdadii ugu horreysay ee sanadka 2016 ka dhacday geyiga Soomaaliyeed waxaana la filayaa in ninkaasi oromka ah lagu soo eedeeyay inuu cunay gabadha yar uu maalmaha soo socda la horgeyn doono maxkamadda gobolka Togdheer halkaas oo xukunkiisu uu ka dhacayo Xabiib Ciga Xasan Universal TV magaalada Burco